halkani waa xarunta beerta nabadda ee degmada Waabiri waxayna ka mid tahay goobaha ay u soo dalxiistagaan bulshada ku dhaqan caasimadda waxana goobtani maanta lagu soo bandhigay suuqweynaha magaalada Muqdisho oo si rasmi ah xaliga ugu jiray kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiyaha kuxigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir mudane Ibrahim Cumar mahadalay Ibrahim Dheere waxaa sidoo kale xarigjirkan ee qayb ka ahaa gudoomiyaha kuxigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Cabdi Jakeeti iyadoo madasha lagu soo bandhigay suuqweynaha magaalada Muqdisho ay goobjoog ka ahayd gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir iyo sidoo kale dadweynaha kala duwan kuwaasi oo halkan u yimaaday si ay u iibsadaan adeegyada kala duwan ee halkan lagu soo bandhigay kuwaasi oo lagu sameeyay qiimo dhimis 40% xarigdar kadib waxaa goobtani ka hadlay gudoomiyaha ururka haween gobolka Banaadir Jawaahir Barqab oo bogaadisay suuqweynaha magaalada Muqdisho iyo adeegyada kala duwan ee goobtan lagu soo bandhigay dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa hore inaad u socotaan inaadan niyijabinina wax walba hadday dhacaan kullu nafsin daaqat almowt intii naga dhimatay allah uu naxariisto waa inaan hore u socono waa inaan iskaashataan waa inaad ogaataan waxay inaloo dilaayo inay tahay caasimadda halka laga dilaayo Soomaaliya ay ka nooshahayna waa caasimadda horumarka isku imaatinka wax wada qabsiga walaalnimada ayaa naloo diidan yahay taasna uma joojin doono gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Cabdi Jakeeti waxay dhankeeda dardaaran u jeedisay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho kuwaasi ugu baaqday inay ka qayb qaataan dardargelinta arrimaha kala duwan ee lagu sugaya xasilloonida caasimadda magaalada Muqdisho maalin walba waxaa la diidan yahay horumarka caasimadda ay u tallaabsanayso caasimadda Soomaaliya waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed cid gooni u leh ma jiro taasi idinkoo og marka inaad ku dagaalantaan aad ku horumartaan la shaqaysaan hay'adaha amniga cid walba xumaan u geysanaysana aad gacan bir ku wada qabataan taasi waxa waay waanadeenii iyo dardaarankeenii annaga waxaan nahay maamulka shacabka oo adeegaha shacabka waxaan u taagannahay horumarka magaaladan kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir mudane Ibrahim Cumar mahadalay Ibrahim Dheere waxa uu dhankiisa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay garab istaagga ganacsiga Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa horumarinta magaalada Muqdisho gobollada kale ee Soomaaliya waxa uu ah Muqdisho caasimadda marka waxaan rabaa in xamar ee noqoto meel mar walba dagaal ka socdo si loo niyadjabo dalkan oo u noqdo meel aan la iman karin ganacsi aan laga samaysan karin oo horumar aan lahayn laakiin taasi waxa beeniyay dadkeena Soomaaliyeed ee maanta u adkastay u dhabar adeegay inuu dadalkoodii sii socdo oo wax walba oo wanaag ay u horseedaan macnaha fikirkaas ay ka yimidin sida aad ogtihiin dal waxaa dhisa dadkii Ilaahay ku beelay annaga Soomaaliya nahay wadankan Soomaaliya ayaan leenahay dal kale ma lihin waxaan rabaa wax walba oo keenayo dhibaato oo ka hor imaanayo horumarkeena inaan ka soo wada isku meel looga soo wada jeesto oo macnaha dalkii uu hore u socdo gobolka Banaadir wuxuu u shaqeeyaa shacabka waxaan lahay adeegayaal waxaan u adeegnaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir marka waxaan rabaa inaan wax walba oo adinka iyo baahidina inaan daboolno oo habeen iyo maalin aan u shaqeyno oo danyarta aan fiirino oo wax walba oo ku saabsan horumarka dalkeena aan ka shaqeyno ayaa waxaan nahay diyaar adigana waxaan ka codsanaynaa inaad nala shaqeysaan maadaama aad tihiin dadweynihii ku noolaa gobolka Banaadir ugu dambeyn kusimaha duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiinta kale ayaa waxay kormeer ku sameeyeen qaybaha kala duwan ee halkani lagu soo bandhigay suuqweynaha magaalada Muqdisho isagoo kusimaha duqa magaalada Muqdisho uu qayb ka ahaa dadkii halkani ka iibsanayay adeegyada kala duwan ee goobtan lagu soo bandhigay waxaana uu ku dhiirigeliyay ganacsada Soomaaliyeed inay sii labalaabaan dadaalada kala duwan ee ka socda magaalada Muqdisho kuwaasi oo lagu horumarinaya horumarka caasimadda iyo sidoo kale ganacsiga Nuur Saciid Haliil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed suuqweynaha magaalada Muqdisho.